dhawaad warka habeenimo calaamadeeda media oo fadlan hadii aan ku cusubtahay subscribe saar oo gambeelka furo daawo wararkii ugu dambeeyay waa habeen isniin ay soo galeyso qodobka xasaasi ah ayaa soo socda fadlan ila joog siyaasi caam ah oo soo bandhigay qorshaha farmaajo uu ka leeyahay wadahadalada soomaaliland iyo soomaaliya aqoonsiga jubbaland isla markaasina dhulka la jiiday hogaamiyaha xisbiga wadajira cabdiraxmaan cabdishakuur ahna musharax u taagan xilka madaxtinimada ayaa qoraal uu soo saaray uga hadlay qorshaha madaxweyne farmaajo ka leeyahay wadahadalada soomaaliya iyo soomaaliland iyo sidoo kale aqoonsiga madaxweynaha maamulka jubbaland oo aqoonsaday hase ahaatee waxa uu doonayaa in laba sano uu ku darsado qoraalkiisi ayaa waxaa ka mid ahaa iyo faalladiisii madaxweyne farmaajo weli kama quusan qorshihiisa muddo kordhinta ee labada sano ahaa markaad eegto qaabka uu doonayo in uu ku maareeyo wadahadalada soomaaliya iyo somalilan go-aanka uu ka soo saaray jubbaland iyo gogosha aan mudaysnayn ee shirka dowlad goboleedyada uu ballamiyey islamarkaasina aan waqti uusan ku salaynin farmaajo wuxuu ku taamayaa in uu jubbaland heshiis kula gaaro somalilan heshiiskaasi oo dhigaya wadahadalada labada dhinac lagu soo afjaro muddo laba sano ah wuxuu farmaajo ku andacoon doonaa in heshiiskaasi uu isaga dhammaystirayo maadaama uu isaga u galay heshiiskaasi sidaa daraaddeedna si joogistiisa ay lagama maarmaan u tahay danaha midnimada soomaaliya islamarkaasina sidaasi ay arrinta ku dhacdo dhinaca kale waxaa madaxtooyada ka soo baxay qoraal uu farmaajo ku saxiixan yahay kaasoo madaxweyne ku meel gaar ahi u aqoonsanaya madaxweynaha jubbaland mudane axmed islaam axmed madoobe tani waxay daaha ka qaaday ama daaha ka rogtay in madaxweyne farmaajo uu yahay ninka sida tooska ahi ugu jira dagaalka jubbaland isagoo xukuumaddii iyo baarlamaankiiba waxba ka soo qaadin labada sane ee uu qoraalkiisa ku sheegay ayuu ku doonayaa gorgortan axmed madoobe iyo puntland lagu ogolaysiinayo muddo kordhinta labada sane ee farmaajo dhinac kale farmaajo oo ka jawaabaya cadaadiska kaga yimid beesha caalamka ay doonaya in uu majaxabaabiyo dadaalada aqalka sare ayaa ku baaqay shir ay madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka isugu yimaadaan kaasoo aan lahayn muddo cayiman wuxuuna doonayaa in shirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada uu dhaco kulanka guddiga doorashooyinka ay baarlamaanka ka hor imaanayaan kadib guddiga ayaa baarlamaanka ka codsan doona muddo kordhin si ay doorasho qofi cod ah u qabtaan isla markaasina arrintaasi oo iminka bannaanka soo dhigay cabdiraxmaan cabdishakuur warsame horey ayaa dhowr jeer ayuu yidhi horey ayaa dhowr jeer u sheegay in soomaalidu ay ku sirantay madaxweyne farmaajo laakiin farmaajo qudhiisana uu soomaalida ku siran yahay waxaan ka maangal ahayn raba inuu ka gado haddaba waxaa ugu baaqayna ayuu yidhi aqalka sare in uu sii wado dadaalkiisa uu saamilayda siyaasadda isugu keenayo cayimanna oo waqtiga cayiman halka ay ka dhacayso gogosha la isugu imaanayo waxaan ugu baaqaynaa guddoonka baarlamaanka iyo dowlad goboleedyada taageersan madaxweyne farmaajo in ay ka waantoobaan gacan siinta qaska iyo fidnada ay madaxtooyada soomaaliya la maagan tahay dadka iyo dalka soomaaliyeed ra-iisul wasaaraha soomaaliya waa inuu caddeeyaa mowqifkiisa ku aadan dhacdooyinka isdaba yaalla ee dalka siima ahaan karo ayuu yidhi laacib siyaasadeed oo aan kaalin muuqata ku lahayn siyaasadda dalka xisbiyada siyaasadda waa in ay ka tashadaan sidii shacabka u tusi lahaayeen hagardaamada ay madaxtooyada la damacsan tahay dalka waana in ay abaabul muuqda sameeyaan wadajir diyaar arrintaasi ay u noqdaan ayuu yidhi cabdiraxmaan cabdishakuur ahna musharaxa xilka madaxtinimada soddonkii sano ee lasoo dhaafay ayaan darro ka weyn sooma marin ayuu yidhi soomaaliya in kursigii dalka ugu sarreeyay ee madaxtooyada fidno qas iyo qalalaase si ula kac ahi loogu abaabulo xukuumaddii iyo baarlamaankii ay noqdaan awood aan wax dheeli tiri karin ayuu yidhi soomaaliya waxay taagan tahay kala bayrka siyaasadeed ayuu yidhi soomaaliya waxay taagan tahay kala bayr siyaasadeed oo ay ku kala baranayso dadka fidnada filla soomaaliya raacsan iyo kuwa diidan ee doonaya in ay dalka iyo dadka badbaadiyaan taariikhna ay qormaysa ayuu yidhi si kastaba haatee cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa qorshihii madaxweyne farmaajo uu ka damacsan yahay jubbaland iyo wadahadalada soomaalilan bannaanka soo dhigay kashifaad xoogganna dusha u saaray war degdeg ah wadahadalada soomaaliya iyo somalilan oo hadda si rasmi ah u furmay islamarkaasina fool ka fool ayaa laysku hor fadhiistay madaxweynaha dalka jabuuti cismaaciil cumar geele ayaa shaaciyey inay si rasmi ah u furan tahay wadahadalada soomaaliya iyo somalilan ee jabuuti ay martigelinaysay si kastaba ha ahaatee saacada ka hor ayay ahayn markii halkaasi ay ka degeen wafdi uu hogaaminayo madaxweyne farmaajo khayre iyo guddoomiye mursal sidoo kale waxaa halkaasi matalayay somalilan madaxweynaha muuse biixi iyo guddoomiyaha halka guurtida si kastaba haatee dhanka kale waxaa safar asna ku tagay ra-iisul wasaaraha ethoobiya abiy axmed
azaate iminka ayaa shirkii la furay. Ismaaciil cumar geele ayaa sheegay in dib u bilaabashada wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ay tusaale fiican u yihiin geeska gobolka Afrika. Madaxweyne Ismaaciil cumar geele oo qoraal hadda soo dhigay bartiisa gaarka ee Twitterka ayaa sheegay in wadahadallada ay tusaale fiican u yihiin sii wadida go'aamada hogaamiyeyaasha gobolka si loo xalliyo khilaafaadka iyadoo loo marayo wadahadal islamarkaasina miiska la wada fadhiisto. Dib u bilaabashada wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland waa tusaale fiican oo ka tarjumaysa sii wadida go'aanka hogaamiyeyaasha gobolka si loo xalliyo khilaafaadka iyada oo loo marayo wadahadallada, ayuu yiri madaxweyne Ismaaciil cumar geele madaxweynaha dalkaasi Jabuuti. Wadahadallada ka dhaca dalka Jabuuti ayaa waxaa gadaal ka riixaya dowladda Mareykanka iyo midowga Yurub, waxaana la qorsheynayaa inuu xoojin u noqdo mashruuca uu horboodaya Abiy Axmed ee dalkaasi Itoobiya ahaa isdhexgalka geeska Afrika. Bishii Febraayo ee sanadkani ayaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed xafiiskiisa ku kulansiiyey madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi Cabdi, kaasoo ahaa kulankii ugu horreeyey ee fool-ka-fool ah ay yeeshaan labadaasi mas-uul. hase ahaatee waxaa suurageli waayey qorshe uu waday Abiy Axmed oo ahaa in isaga iyo madaxweyne Farmaajo oo wada socdo ay ka degaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland islamarkaasina halkaasi kusoo shiraan. Si kastaba ha ahaatee, dadka daraaseeya arrimaha siyaasadda ee geeska Afrika ayaa aaminsan in kulanka uu kusoo aaday xilli xasaasi ah oo dalka Jabuuti, Itoobiya iyo Soomaaliya ay wajahayaan xaalada siyaasadeed oo gudaha ay islamarkaasina lagu dagacsan yahay, maadaama iminka madaxweyne Farmaajo uu doorasho aadaya. Sidoo kale Jabuuti qalalaasi yar ee ka jirto, Itoobiyana lagu kacsan yahay xilka loo kordhiyey Abiy Axmed. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Farmaajo iminka bilooyin yar ay u dhiman yihiin haddii uu la heshiiyo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, islamarkaasina guulo waaweyn ayuu isku soo sharixi doonaa asigoo dhihi doono ama khudbadiisa musharaxnimada uu ka jeedi doono in uu Soomaaliland soo xirigeliyey. Si kastaba ha ahaatee, isha ayaynu ku haynayna wararka ugu dambeeya ee kasoo baxa halkaasi. Dhinaca kale, Mareykanka oo warka soo saaray shirka Jabuuti Soomaaliya iminka ka furmay dalkaasi. Dowladda Mareykanka ayaa ka hadashay shirka maanta magaalada Jabuuti uga furmay dowladda Soomaaliya iyo maamulka Soomaaliland kadib muddo badan oo uu hakad ku jiray wadahadallada labada dhinac ee Soomaaliland iyo Soomaaliya. Qoraal ay soo saartay safaaradda dalkaasi Mareykanka ee Muqdisho ayaa lagu sheegay in dowladda Mareykanka ay soo dhaweyneyso wadahadalka maanta u furmay madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaaje iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi shirkaasi oo uu shirku dominaya madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil cumar geele. Dowladda Mareykanka ayaa madaxweynaha Jabuuti uga mahad celisay dadaalka uu ku bixiyey kulanka, waxaana sidoo kale qoraal lagu bogaadiyey madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Muuse Biixi ay soo dhigeen. Safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa waxa ay soo dhaweysay furitaanka wadahadalka Soomaaliya iyo Soomaaliland ee Jabuuti, waxaana ammaaneyn hogaamiyaha madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo iyo Muuse Biixi Cabdi. Waxaa mahadleh ayay dhaheen Ismaaciil cumar geele oo martigeliyey kulanka taariikhiga ah ee iminka ka socda halkaasi, islamarkaasina ay bogaadiyeen maadaama safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ay iminka qoraal soo dhigtay barteeda gaarka ee Twitterka. Ugu dambeyntii, qoraalkan ayaa waxaa lagu cadeeyey in Mareykanka uu taageersan yahay iskaashiga wanaagsan ee dhex mara dalka Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana dhammaan dadka Soomaaliyeed loogu baaqayaa inay qayb ka noqdaan hannaanka horusocodka ee labada dhinac. Wafdiga Soomaaliya iyo Somaliland ayaa gaaray dalka Jabuuti, sidoo kalena waxaa halkaasi isna ka degay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo wadahadalka qayb ka noqon doona, waxaana la filayaa in halkaasi ay kasoo baxaan wax miro dhal isla markaasi labada shacab ay ku qancaan. Si kastaba ha ahaatee, ra-iisul Soomaaliland ayaa la filayaa in hadalka halkaasi uu kasoo qaado madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay si weyn ugu qancaan isla markaasina labada dhinac ay u dhici doonaan. Bishii Febraayo ee sanadkan ayay ahayd markii Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne Farmaajo ay si kooban ugu kulmeen magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya, laakiin si ambaqaadista wadahadallada labada dhinac ayaa in muddo ah hakad ku jiray. Soomaaliya iyo Somaliland ayaa wixii markaasi ka dambeeyey waxaa uu socday wadahadallo hoose, sida uu kulankii golaha ammaanka ee ka sheegay ergegaarka ee qaramada midoobay James Swan oo xaqiijiyey in labada dhinac ay leeyihiin xiriir joogta, isla markaasina si toosa ay wada xiriiraan. Marka ay noqotay xiriirka Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana dhiiro gelinayaa in wadahadallo heer sare ah ay socdaan, isla markaasina labada dhinac ay muujiyaan in ay ka go'an tahay inay joogteeyaan xiriirka ayna sii raadinayaan wada xaajoodka dheeri ah, ayuu yiri James Swam, isla markaasina qaramada midoobay ka dhex sheegay. Si kastaba ha ahaatee, shirka ka socda dalkaasi Jabuuti ayaa iminka ree Soomaaliland iyo Soomaaliya inteeda kale aada u indhaindhaynayaan, isla markaasina kor loo fiirinayaa wixii kasoo baxa. Shirkani ayaa gebi ahaanba waxaa iska diiday maamulka Puntland oo sheegay in halkaasi haddii aysan reer Puntland ka qayb galin ee waxba ka suuragelinin.